بسم الله الرحمن الرحيم وعن او ونكسن دا وضيال كسوى دواده ورار كمانتا اي تلفيشن كي اتش بي ان واسبتي سغال كبشة سبتمبر سنة كالباك لباتن يسدح او كبه ايقن صدح يلواتن كبشة سفر سنت كن افر بقول افرتن يشن تاريخ الهجرية دا كدواد سغال بقول او قف او كدنتي دلقيد حوقين او كدعي دل كمروكو تاريخ دا ودلقيد كوحما اي صومر ودن كاسي burburka khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey dhulgariirkan ayaynu ku faaqidi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka gaar ahaan xubinta mawduuca maanta wararka kalena waxaa ka mid ah ruushka uo duqaymo xooggan ku qaaday dalka ukrain waxaa si gaar ah u beegsaday magaaladu uo ka soo jeedo madaxweynaha yukrain zeleniski dhimasho dhaawa burbur hoog iyo ba ayaa ka dhacay halkaasi maanta ma dhab ah in iskuday dil uu ka badbaaday هجاميها ملتري دلك بوركينا فاسو وراح جدا بي أمورتن جارهن من لعك كرته هنا يحرير ليهن بعضك كبعض أي وده كان نيجير أو لو قبتي جاري كل سعودي سفارة فرنسيسكا أو لجها ساند سعند ملتري أو أيليهن عيد ما دبوركينا فاسو محاسك كتره إن أمورتن أي لعك كرته هنا كل جليهن وده ماشي wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbenaynaa shirka waddamada g nty ayaa ka furmay magaalada dalhi ee caasimadda waddanka hindiya shirka waxaa ka maqan madaxweynaha shiinaha iyo madaxweynaha ruushka haddaba ma dhici karta in maqnaashaha shishibiin iyo valadimir butin ay wax u dhinto qodobada la filayo shirkan inay ka soo baxaan ururka midowga afrikana waxa uu ka mid noqday golaha g haddaba maxay uga macno tahay qaaradda afrika kubiirista j barnaamij aaa sidoo kalmurtaas ufogurihalkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiroanigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno إمارة لكشر هومس ليمتد هوي غاقو قروح دالي هل كاعد كيه ليسا وا نيروبي إيها كمغنان إمارة لكشر هومس ليمتد هل كو ديجة إمارة لكشر هومس ليمتد وا هوي غوا مهيمة هنتيه لو حفيس كوحو كويا لا لنان الرول هلنقام نيروبي كينيا كلا حرير تلفون الله شاشد كاقا مغضا سودة وادا دا وضياء المركرة وحي نوكو بلا بينا مغانا دا دل هي إيه عاسمة دا ودك هنديا وحا كفرمي شركة ودمدة جي توانتي ogaamiyaal kala duwan oo caalamka ka socda ayaa shirkan ka qaybgalaya raiisal wasaaraha dalka hindiya narand modi oo halkaasi khudbad ka jeediyey furitaankii shirka maalintii koowaad waxa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda shirkan uu u leeyahay waddanka hindiya iyo guud ahaan caalamka waxauu sheegay in tani ay muujinayso saamaynta iyo galaangalka hindiye ay ku leedahay awoodda caalamka waxaana si gaar ah uu u sheegay in shirkan uu ku soo aadayo iyadoo hindiya isku diyaarinayso doorashada dhici doonta sanadka fooda inugu soo haya waxaana uu tilmaamay in doorashada ka hor shirkan hindiya inay marti geliso inay wax weyn uga dhigan tahay ammaanka magaalada dalhi ayaa aad loo adkeeyey kumanyaal booliisa ayaa waddooyinka lasoo dhigay ciidamaduna waxay baaritaana ku samaynayaan gawaarida waddooyinka maraysa sidoo kale waxaan amnigan ka qayb qaadanaya diyaaradaha qumatiga u kaca ee helikobterada waxaana la sheegay in xaaladii amnihi ee ugu sarreysay iminka ay ku jirto magaalada caasimada dalka hindiya ee new delhi hogaamiyaasha shirkan ka qaybgelaya waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka mareykanka jo biden madaxweynaha turkiga rejeb dayeb erdogan raiisul wasaaraha britain rishi sunnak madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron iyo dhaxal sugaha boqortooyada sacuudi arabia maxamed bin salmaan sidoo kale waxaa shirka ka qaybgelaya madaxweynaha dalka koonfur africa sel ramevosa oo ah waddanka keliya ee ka socda qaaradda africa ee ka mid ah wadamada g inkastoo maantay si rasmiya loo shaaciyey ururka midowga africa inuu xubin ka noqon doono golaha g oo hadda kadib noqon doona g walow shirkan ay ka soo qaybgaleen hogaamiyaasha caalamka intooda badan gaar ahaan xubnaha g ku midaysan haddana waxaan fadhin oo madasha soo xaadirin madaxweynaha dalka ruushka valadimir butin iyo dhiggiisa dalka shiinaha shbin maqnaashaha labada nin ayaa la sheegay inay ka macno tahay in wax weyn shirkan aysan ka soo bixi doonin ajadayaasha shirkan looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah isbedelka cimirada adduunka dhibaatada cunto yare ee adduunka ka taagan iyo dhibaatada ka haysata waddamada faqiirka ah dayuunta ama deymaha lagu leeyahay shirka sidoo kale waxaa la filayaa in diyarada lagu saaro dagaalka waddanka ukrain laakiin khubrada arrimahani la socota waxay leeyihiin wax weyn oo arrinkaasi ku aadan la fili maayo ina shirka ka soo baxaan bacdamaa uu ku lug leeyahay waddanka ruushka oo xubin ka ah waddamada g ku midaysan ruushka shirka waxaa ugu qaybgelaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda sergey lafarofa dalalka koonfur afrika iyo nigeriya ayaa soo dhoweeyey in afrika oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasayo hal db afar bilyan oo qof ay ku soo biiraan g oo ay ku midaysan yihiin waddamada kale ah argentina austreliya baraazil canada shiinaha faransiiska jarmalka hindiya indunesiya talyaaniga kuuriyada koonfureed jaban mexico russiya sacuudi arabiya koonfur africa turki uk maraykanka iyo midowda yurub waxaa sidoo kale goobjoogayaal ka ah oo shirka lagu casuumay sbain qaramada midoobey bangiga adduunka iyo ururka ay ku midaysan yihiin waddamada eshiyada koonfureed ruushka ayaa sii wada duqaymaha xooggan uu ku hayo dalka yukrain duqaymihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ruushka uu la beegsaday magaalada uu ka soo jeedo madaxweynaha dalkaasi yukrain zeleniski halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo mid ka mid a booliise uu yahay toddobaatan iyo saddex qof oo kale ayaa lagu soo waramaya inay ku dhaawacmeen weerarkaasi toban ka mid ah ayaa la sheegay inay yihiin booliiska weerar kale ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay gobolka kherson halkaasi oo saddex qof ay ku dhinteen duqaymo xoogan ayaa ruushku xalay iyo saakay la beegsaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka ukrein tanina waxaa imaanaysaa maalmo kadib markii duqayn ka dhacdee gobolka doneski lix iyo toban qof lagu dilay waxaana la sheegay in duqaymahan ay burbur xooggan u geysteen dhismayaal kala duwan dalka burkina faso waxaa lagu soo warramayaa in gacanta lagu dhigay saddex nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada kuwaasi oo qorshaynayay mu'aamarad ka dhanah hogaamiyaha militari ee dalkaasi ibrahim tolore dacwadoogaha milatariga burkina faso ayaa jamcihii sheegay in saddex askari la xiray kuwaasi oo lagu eedeeyey inay maleegayeen shirqool ka dhanah taliska talada wadankaasi haya bayaanu soo saaray hogaamiyaha taliska ciidamada afgemiga ku qabsaday xukunka dalka burkina faso cabtain ibrahim tarore waxa uu sheegay in baarayaashu ay heleen xog ku saabsan in askar -da ka tirsan ciidamada iyo kuwa hore uga mid ah ciidanka iyo xubno kale oo sirdoonkaa ay indhaynayeen guryaha iyo goobo kale oo ay isticmaalaan shaksiyaadka muhiimka ah ee dowladda militariga ah hadafka kooxdan ayaa lagu sheegay inuu ahaa inay khalqalgeliyaan amniga dalka xilligan kala guurka ayaa lagu yiri bayaanka uu soo saaray taroore baaritaamo ay sameeyeen ciidamada milatariga ah ee dalkan dhaca galbeedka qaaradda afrika ayaa lagu soo qabtay saddex askari waxaana la sheegay haabtan in dembi baarayaashu ay ku soo ogayaan dacwado ay ka mid yihiin mu'amarad ciidan jabinta awaamiirta ciidanka maleegista khalqalgelinta amniga qaranka iskaashi dembiye iyo khatar ka dhanah ammaanka

ciidamada burkina faso halkan sida idinkaga muuqata alabkan ayaa waxaa la sheegay inay kamid yihiin darayska ciidanka lama oga sababta gaarigan ku socday safaaradda faransiiska loogu qabtay qalabkan iyo saanadan ay isticmaalaan ciidamada wadanka burkina faso ceeldheerayaasha ayaa sheegaya in waddanka burkina faso haatan uu ka socdo baaritaan ku aadan in gacmo shisheey ay kulog lahaayeen falkan qalqalgelinta ee lagu doonayay in lagu kaarijiyo madaxweynaha dalka burkina faso ibrahim tarore talaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga ee dalka ruushka uu tegey magaalada ogadugo ee caasimada waddanka burkina faso halkaasi oo kulamo kula soo yeeshay ibrahim terore iyo saraakiisha militariga ah ee xukunka waddankaasi afgebiga ku qabsaday iriir aad u fiican ayaa burkina faso iyo ruushka iminka dhex maraya waxaana la sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo waddankaasi iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka qaaradda afrika ay ka socdaan kacdoonno ka dhanah faransiiska danihii faransiiska oo ku lahaa waddanka burkina faso iyo weliba waddanka maali ayaa lagu soo warramaya in la joojiyey waxaana xiriirka faransiiska iyo dalalkaasi la sheegay haatan inuu marayo meeshii ugu hoosaysay waxaynu kusoo qaadanaynaa dhulgariirka xoogan ee ku dhuftay wadanka mrocko kudhowaad o qof ayaa lagu soo waramaa inay ku geeriyoodeen dhulgriir alay roxay dalka moroko dhowr gobol <government> oo ku yaala waaagusoo wadondhaamen dadkaas ka mid a ayay xaaladooda liidataa ama dhaawcooda o culus yahay waaana laga cabsi qabaa tirada dhimaadu ina sii korartodhulgriirkan waalaheegacabirkiisa inaa adhibiclabo <todoba> heerka cabirka dhulgariirada waxaana uu ka sara maray dhulgariir ka dhacay wadankaasi oo ay ku geeriyoodeen qof warbaahinta waddanka morocko ayaa sheegaysa in dhulgariirkan uu ahaa kii ugu xumaa ee taariikhda soo mara wadanka morocco waxaa sidoo kale uu noqday kii ugu ba'naa ee soo mar gobolkaanodhulgariirkan ayaa laga dareemay wadamada aljeriya iyo bortugal taasi oo muujinaysa xooggiisa heerka uu gaarsiisan yahay dhulgariirka ayaa waxaa la sheegay in laga dareemay gobollo ay Marakech, shishu, Lakin, e -e -e -da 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 ka mid yihiin al khuaz orzata marakesh azillal shishu iyo weliba tordanti laakiin meesha ugu ba'an ee xudunta u ah dhulgariirkan waa magaalada loodalxiiska taga ee okmadiin ee dhacda buuralida gobolka atlas oo toddobaatan iyo shan kilomiter u jirta magaalada marakesh magaalada marakesh qudheeda ayaa lagu soo waramayaa inay soo dumeen dhowr dhisme qaramada midoobey hay-addeeda unesco ayaa sheegaysa in dhismayaasha dumay qaarkood ay yihiin kuwo taariikhiya bacdima magaaladan ay ku yaalaan dhismayaal qadiim ah oo taariikhiya muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dhismayaal soo dumaya derbiyo dudumey iyo weliba dadka oo kala cararaya waxaana dhulgreerkugu dhacay xalay koob iyo tobankii fiidnimo wararka laga helayay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi morocko ayaa sheegaya in dad badan la weysan yahay islamarkaasna ay jiraan dad baadi goobaya xubno ka tirsan qoysaskooda oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha waxaa soconaya gurmad caalami ah oo arintani ku aadan iyadoo ay jiraan in waddamada muslimiintu ay dareen gurmud islamarkiiba waxaana sidoo kale jirta gurmad ka imaanaya meelo kala duwan madaxweynaha waddanka <tane> maraykanka jo biden ayaa muujiyey sida uga xun yahay dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka waxaana uu sheegay in maraykankau diyaar u yahay inuu bixiyo gargaar kasta <epiata> oo muhiim u ah dhibaatadan sidii xal looga gaari lahaa madaxweynaha waddanka turkiga rajeb dayeb erdogan oo dalkiisa bishii february uka dhacay dhulgariir ay ku dhinteen ilaa iyo onton kun oo qof ayaa sheegay inuu haatan dareemayo waxa ay dareemayaan dadka iyo dowladda wadanka morocco waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin hacabka iyo dowladda morocco isla markaasna turkiga u diri doono gargaar degdega raalwasaarahabritin rishunk ayaa isna waxa uu sheega inukaydiyaar u tahay inay taageerto dadka morocko waxaana lagu jilaabi jiri xili qof kasta oo uu saameyey dhulgriirkan loo gargaari laha ayaalaha cajiibka ee dhulgriirkan laga diiwaangeliyey waxa ka mid ah ninkan halkan idinkaga muuqda dacan sida muqata ninan

dad aad u far badan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaay sheegayaan inay baadi goobayaan qoysaskoodii iyadoo dadkuna ay sheegeen inay aaminsan yihiin in dadku ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha xaalad aad u adag oo jahwareer iyo naxdin leh ayaa ka taagan wadanka marocco wararkuna waxay sheegayaan in weli ay socdaan gurmadka iyo samatabixinta dadka loo fidinayo waxaana jira dadku inay fariimo kala duwan soo dirayaan dhinaca kale dadweynaha waddanka morocco ayaa la sheegay inay taagan yihiin ama ay dhooban yihiin cusbitaalada si ay u bixiyaan dhiig loogu talagalay in lagula tacaalo dadka dhaawacyada iyo dhibaatada ay soo gaartay taasi oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay in la isku gurmado xiligan oo kale baaqyo kala duwan ayaa caalamka kasoo baxaya dowladda soomaaliya war ay soo saartay waxay sheegtay in ay ka xuntahay dhibaatadan islamarkaasna ay rajeynayso in dadka iyo shacabka dalka morocco dhibaatadan ay ka baxaan waxaana ay sheegeen in soomaaliya y diyaar ula tahay inay caawimaad ka geysato arintan labaha gurmadka iyo kuwa caafimaadka ee dalka morocco ayaa sheegaya in xiligan waxa ugu weyn ee ay samayn kareen inay tahay in dadka ku jira dhismayaasha hoostooda ay soo saaraan isla markaasna aysan bixin karin macluumaad rasmiya oo ku aadan tirada guud ee dhimashada laakiin waxay sheegeen in dhimashadu laga yaabo inay sii korarto wixii wararah ee arrimahani ku soo korna gaar ahaan dhulgareerkan xoogan ee ka dhacay waddanka morocco barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la ydmo intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka h b n oaad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka nabadgelyo hayaay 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 waa imarad lactury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imarad lactury homs limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno imara lactury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara lactury homes limited halku dhigga imarad luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada nairobi gaar ahaanna xaafadda baklands سيتي باك درايف اسمها كواد وحولي هاي أديك استسيد جوبه العبادة ذا مسجد قادة الضباب قل وقف تيم أما جوبه هتيرديسكا أورجيو يدوم ركلا الصوعان اسمه وح كلا ولي يا كورنتو جارا باركن كجوارضة أو إلكترونيكا كامروين كأمانكا إس سي سي تي في قل لك يا شو وحكي كوبي هين لبقول يا فدي سدح قل يا فدي أفر قل يا فدي أما شن قل يا فدي جوري كستان وح ولي هاي قل كشقالها جوريها وحنا ديسيا شركة تركيا اسمه وح ولي هاي مدارس جوابها الدباشة أوريجي يدوم روك على صو عن كافيتيريا سوبر ماركت فرماسي كل عياران أمبلاس أما دكتور حال لها دق دقه هفك العقب حنتو وهب سهلا وحنا هذا صعدة برنامج كا سجاشن كمال موت إيج صدنا <سؤال> كبيشة سبتمبر إلا ما قاب حي هويجو ومهمة هنتيالو كاسيو قيمة ديميس، كلا بر أتجرجا دون تكويب سنة يسو صدق كلا واحد شرط فرصة كلا أو لعب بحنتو تهاي أفر صنع أو بلاد الصارة وحيف فهنا ديري واحد كلا هري تاترفون الله إمارة لكسر هوميس ليميتد حفيز كوا حكيا لا لنانا رول هيلينغام نيروبي كينيا كلا هري تلفون الله شاشة ذكاء موضوع